magaci shukr shii ibraahin lay dhahaa dib weynaan ku qabnaa waan soo magnahay waxa waaye een shaqaa raadsan lahayn magaalo aad ilaahayn ilmaha naga baahan wadooyinkii aan la dhirta hadda hoosh lutanka soo bilaaba hadda aan ku taaganahay meeshii la dhahay een soobo danta noogu jirto maxay tahay dawladda ciidda leh hadday danaysanayso shacabka waxba ay isu qabanaynin anaka maxaa waxaan dhihi lahayn anaka maxaa la asiga anakana rayd ma u noqonno waxaan anaka taageerayno waxa anaka horumarsanayna ma lahan horumarintu waxay ka imaataa shacabka shacabka hadduu silicsan yahayna wax horumar ah ma dhacaayo waxaan codsanaynaa in wadooyinkana naala furo anaka waa u shaqo tegi lahayn haddaad anaaba daalay maxaan shaqaysanaa cunug yaraan wataa maxaan shaqaysanaa laba sac hal sacay bar markay aheedaan lug soo bilaabay umula ahay waa lugaynooya hadda anaaba daalina maxaan shaqaynaa shaqada haddii la isii xataa dawladdu waxaan ku codsanaynaa inay waddada noo furto anaga wax masiila ma dhahon xoogeena arsaaqdeena uu saaran yahay waddadeena hanagiya inaga xirin sababtoo xoogeena xoogeenu arsaaqdeenu ku jiro anaka xoogeena hadday naga xayirto maxaa anaku cunaynaa wax mayna siisaa anaka asaxaa hanoo samaysa masaakiinaanahay haan shaqaysano waddada hanoo furto intaasa iiga